qofka muuminka ahi waxaa la karaameeyaa intuu isagu dadka karaamaynayo. Hadduu dadka maamuusi waayo karaamayn waayo, isaguna karaamo yeelan maayo. Dadkuna qiimo waxay ku leeyihiin markay isqadariyaan. Walaalkaa markaad xaqirto isna wuu ku xaqirayaa, labadiinabana cadowgaa idin dullaysan doona. Waa wax macruufa. Bal ummaddeennan eeg, Soomaalida ummado dhan oo walaalahooda oo la nool